walaayaal mudanayaal iyo marwooyin waxaan kaga mahadcelinaynaa soo dhoweynta diiran sharafta badan walaalnimada ay kalgacalku ka muuqdo oo nagu soo dhoweyseen. Sidoo kale waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dowladnimada iyo taabagelinteeda aad ugu diyaartiin. Reer degmada Orgiyo waa idiin nimid, annagoon kala maqnayn gal mudug oo mid ah inaad la qaybsanno safarkii nabadda iyo socdaalkii nabadda iyo xoogaalnimadii. Waa ku naloo sheegay, waana ku aragnaa reer Orguula, reer degmada Orguula intaan ka filaynay. Walaalayaal, waxaan idiin wadnaa wada tashi xoogaalnimo inaan gal mudugta cusub ee midda ah u tashanno, taabagelino gees annaga gacmad haysanna. Waarmaakee inaan ka soo jeedino gal mudugta cusub haddii la yidhaahdo maanta waxaan qorshahayna ugu jira oo safarkeenna iyo socdaalkeenna ka mid ah dekeddii hobiyo inaan ka howlgalno. Dadka ugu dhow ugu jaaniska fiican ee ka faa'iidaysanayana waxaa ka mid ah reer Orguula. Sidaa darteed waa inaad amniga iyo xasiloonida iyo horumarka ka qayb qaadataan, si gaara xil u saartaan, lala shaqeeyo hay-adaha amniga si aan iska ilaalinno cadowga midka jidka gala iyo kuwa argagixisada ah iyo waxa dib noo dhigaya oo dhan. Lala xariiro hay-adaha amniga, loo sheego dhib kasta oo jiri kara iyo dagaarqabo kasta meel ku sugan yahayba. Xeradii labaad ee ciidamada daraawiishta dowladda goboleedka Galmudug laguna xareynayo laguna tababarayo ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugan Galmudug ayaa wasiirka amniga Galmudug uu isugu geeyey gaadiid dagaal iyo ciidamadii saarnaa. Wasiirka ka tirsan Galmudug ayaa xerada tababarka dhanka Karooni ee dhacda duleedka Galinsoor Galgaduud waxay halkaasi kula hadleen ciidamo kala duwan oo lagu xareeyey kuwaasoo ka kala yimid Cadaado iyo Galinsoor. Meeshaanna waxay noqotay xarun ballaaran oo dowladda Galmudug u ah talis ciidan u ah ayay noqotay. Ayadana waa soo dhaweynaynaa in koonto midooba ummadda u shaqeeya sida uu wasiirku idiin sheegay ku shaqeeya. Soo dhaweeya madaxdiina tababar fiican qaata, iswalaalsada, dadka iska xigsada, kuwa idinka maqan oo imaan doona kusoo marxabdeeya. Taas unbaad maaragtay yaa ku noqonaysaa maaragtay sida walaalnimada ah. Taqaaniin dhibaatada ay leedahay dowlad la-aanta iyo qabiil u shaqaynta aad soo marteen oo in badan oo idinka mida cimrigiina aad ku soo qaadateen, annaga waxaa naga hor muuqda oon idinka roonnahay xoogaa dowladniman la soo shaqaynaa soo aragnay.
معناها أي دولة نمضى لها ذا نجاهر موقتا خرج بدل وهذا واحدة حا أنا يلي ذن وين كتير أنا وعوهاي لكن وحد أبدا انتهين رجع اللي يرى أو عبر جودة كسوقات هاي لبعتدي أن أوجين أو لصوم مالي ما أنت وحن سلاي هاي فرصة جرتا دولة جل مدق أو عصب أو ديك عصبها صحتها رجع كقبلنا إن وحيس بدلان وحرجيري إن إسبدل كاس وحان كل دارنا إنه أرهمين يمالي أصعر إنه وعدينك دولة دا مغشان وحيك كوابان تهي وزيركا أمنيقا يا شيغين عيدما يو قديد دقال أو قل قدود كسونا أي مالمها سو سعودة إمان دونا نحردا dan kroni kuwaas oo toobarka u furay doono madaxweynaha galmudugga Axmed Cabdi Kaariye Qorqor xirada toobarka daraawishta ee dan kroni aad baan idinkaga mahadcelinayna maalin dhaxdaasan marnay way marnayd laakiin maanta Ilaahay faligiis xiradii waa camiran tahay ciidamo kalena waa ku soo socdaan oo caawi iyo bari iyo saadan baba way soo galayaan ujeedada ciidamadan loo kulminay waxay tahay inay la jaan qaadaan galmudugta cusub oo aad maqasheen oo aad joogteen oo aad deegaamadeeda ku nooleydeen galmudugtaas cusub waa intii hadda horeeyo u sheegayay waa galmudug rabta inay qeyrkeed la mid noqoto qeyrkeed ka hormarto kartida iyo sharafta ku duugan iyo khayraadka hoosteeda jooga shaqo galmudug aan qabanaynaa ciidanka daraawishtuna saddex shaqo oo waaweyn buu qabanayaa shaqada koowaad waxay tahay xuduudaha iyo sohdimaha galmudug inuu ilaaliyo nabadgelyadooda taas macnaheedu haddii marmarsiyo ay noqon lahayd meelahana laka saaraya meelo kalena la geynaya taas waa dhammaatay xuduudaha iyo sohdimaha galmudug ay dowlad goboleedyada kale la leedahay ama dowladdan hadda dariska aan nahay oo Itoobiya la leedahay ayay ilaalinayaan ciidankan laga soo bilaabo afar waaqo ilaa meesha u dambeysana la geynayaa balanballe hoosha xareynta milishaadka iyo gaadiidka dagaalka ay wado wasaaradda amniga ayaa wajigii labaad ka bilowday gobolka Galgaduud kadib markii milishaadka iyo gobolka Mudug lagu guuleystay in la xareeyo loona furo toobar toddobaadkii hore inaan xog wareysano idin soo salaamno iyo inaan saan halka uga qayb galno dugsi ama dugsiyo tababar oo ka mid ah dugsiyada galmudug oo daris la degmada bacal degmada waxaan rabnaa inaan ciidamadaas iyo tababarka dugsiga soo dhaweeyaan ka warqabaan si gaar ah ula xiriiraan iyagana magaaladoodii ay adeegooda ka isticmaalayeen saldhigooda ahayd waa degmada Dacol degmadana wax badan bay ugu jira oo dana waa saldhig weyn oo tababar oo aad u ballaaran waxaan leenahay sida reerka aan dowladnimada ugu diyaarsan yihiin bay ciidamadooda uga faa'iidi doonaan inay dalka noqdaan aad iyo aad baan mahadsantihiin waa isku xog wareysanaynaa waa u kulgelaynaa xaaladihiina si gaar haddii ilaa yiraahdo waan ogaanaynaa baahiyaha dacal ee degmada dacal ka jira il gaarna waa ku eegaynaa si horeba la qaadmay maamulka degmada dacal si gaar ah ugu mahadcelinayaa runtii waxaan u arkaa maamul waxgal ah sida ay u abaabulan yihiin sida degmada hadda ay jeefkeeda yaraanka u samaysan yahay sida shacabku u diyaarsan yihiin gudoomiyaha waa maafinta
reer galmudug meel walbay joogaan gacmahaan haysanaa haddii ilaah yidhaahdo sida aad diyaarka u tihiin oo inkaga muuqatay galmudug oo dhan uga muuqataa midnimada iyo weshiga reer galmudug degmada gacal sidaan ugu xulannay dugsiga weyna tababarka way tahay waana u qalantaa guulaysta dhinacii inaad ka haysaan reer galmudug oo dhan baa u taagan dantooda inay qabsadaan inay danahooda garteen u midaysan maanta u wada jiraan reer docolna waa runtii waa tusaale fiican aad iyo aad aan ku mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waqti oo gaaban dartiis iyo qoraxdoo kulul waa soo gaaban maalintaas aan ku daysanaynaa maamulkaanu isarag gooni yeelanaynaa si hoosaan ugu kolgalaynaa baahiyiina iyo xaaladihiina waana soo laalaabanaynaa maadaama ay degmada howlo istaraatiijiyo muhiima ka socdaan diyaa yidhaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu